Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Aniga habeenkaas waxa imaaday xilli dambe oo asxaabteyda la baashaalay, waxaana ahay booliis howlgab ah oo shaqada mar hore ka fariistay. Hadda magaaladan maalin walba gabdhaha dhammaan oo la xadaa, anigana yaab oo arintan weli ma socotaa. Ha! Oo booliiska waddankan waxba kama qabtaanba, ani shaqadayda hore inaan ku soo noqdaa jeclaan lahaa, anaa hawshan wax ka qaban lahaay. Ha! Anigoo sii socdo waxaad dareema qof isoo daba socdo. Anigana yaab! Yaabay talo waxaan gadaal markaa fiiri waxaa arkay nin. Ninkan wuxuu igu yiri, "Waryaha, shaariba weyne, waan ku baabiinayaa intee ku noolaanaysaa? Reedaani waxba igama qaadaysid." Aniga liima jeedo, dhuxula ah ilkeyga unbaa loo jeedaa, ma fahmaysaa? Ha! Warkaala waryaha, haddaa wax isku haysid, ballan waa inaad kaa shaqeeye. Luuqu iga gala marka. Waryaha kaale, fulayo xaarka weyn, maxaa u ordaysaa? Aniga markii dambe waxaan soo raacay ninkii. Waxaaba arkaa lafa bini aadan oo meesha daadsan. Naxdin! Horidaasna waxaa taagnaa qof madoobo la arkeynin. Aniga markaasaa yaabay. Waxaa sameeyaana garan waay. Qofkan wuxuu igu yiri, "Waan ku baabi'inayaa odayo xunko shaaribaha weyn." Qofkaana lama arkin, indhihiisa unbaa loo jeeday. Ugu dambeyn gacmuhu sii daystay caara caara camal. Aniga markaasaa aad u cabsaday. Ha! Oo idinka miyaa waxa ummadda baabi'isiin? Waa anakee meel gal. Maandhooc iyo maandhooca kala jirin. Markaasay bilaabeen inay indho badan yeeshaan, gacmihiiduna caaracaarii noqdeen. Wariya hadda ku soo soconaa, markaasay qaybo qaybo isku jarjareen. Ha! Aniga waxa iga qaadaysiin meelaha anoo ku haay, ilaan ani booliisa ahaay oo ishubay. Gadaalaa la iga imaada, markaasa caaracaarada laygu duduubay. Wariya kaale wariya, anoo malays xeradeena soo jo. Waa! Aniga ku haay. LACGT saana ummadda loo waaya u baaba'aan. Asxaabay layga saara, waana ku mahadsantii daawashadiina. Aniga sabirkayga waxaa lagu dhajiyey derbiga, misina lagu soo qoray sababtoo ah waa la cunay. Asxaabay layga saara, waana ku mahadsantii daawashadiina.